wararkii ugu dambeeye ee ka imanaya magaalada kharduun ee dalka suudaan waxa ay sheegayaan dagaal xoog leh inuu dhacay oo dhimasho iyo dhaawac keenay kaasoo u dhexeeyo ciidamada militariga iyo kuwa kale ee gurmudka militariga ah ee deg deg ah dagaalku waxaa laysu adeegsaday hubka culus taasina waxa ay dhalisay qaraxyo xoog leh inay dhacaan oo qiiq badani uu ka baxayo magaalada kharduun meelo ka mid ah labada dhinac qolo walba qolada kale waxay ku eedeynaysaa iyadoona weerarka soo qaaday qolyahan iyagu gurmadka deg dega ee dhinaca militerigu waxa ay sheegeen labo saldhig oo ay leeyihiin saaka waaberiga militerigu inay soo weerareen kadibna ay fadhiga ka kaceen dagaalkuna uu sidaa ku bilowday laakiin qolyaha militariga ayaa shaaca ka qaaday in iyaga lagu bilaabay xabadda kadibna ay ka jawaabayeen wararku waxa ay sheegayaan gantaal lala helay dayuurad fadhisi garoonka caalamiga ee magaalada kharduum laba ruux inay ku dhinteen iyadoo la sheegayo dadka kale ee ku dhaawacmay guud ahaanba dagaaladu qaybaha ay ka socdaan ee kharduumna ay gaarayaan ilaa iyo sagaal roux ninka ugu sareeya ciidamada gurmadka deg dega ah ee dhinaca militariga oo isaga lagu magacaabo maxamed xamdaan waxa uu shaaca ka qaaday in culays xoog lihi uu jira waqhtiyadii ugu dambeeyaba yesmaandhaaf taasina waxa ay keentay buu yidhi in aynu dagaalka galno dagaalkana ma joojinayno tan iyo inta aynu qabanayno waa siduu hadalka u dhigaye taliyaha ciidamada dalka suudan waa ninka lagu magacaabo cabdifataax al burhaan oo uu sheegay inuu yahay nin dembiilo ah isla markaasina ay ku dambeyn doonto in la qabto la maxkamadeeyo iyo in la dilo laakiin qolyaha militarigu waxa ay sheeganayaan iyagu inay awoodda sare leeyihiin lagana gardaran yahay toddobaadkii horey ay ahayd markay labada dhinac isku maandhaafeen oo y isla gaari waayeen go-aan ah in dalka la gaarsiiyo markaas in doorasho ay dhacdo oo rayidka reer suudan xukunka lagu wareejiyo dhibaatada dhacday waxa ay tahay mid ay ka jawaabayaan guud ahaanba bulshada caalamka xogeyaha arrimaha dibadda ee amerikaanka antony blincon ayaa waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado inay tahay dagaalada iminka ka soconaya dalka suudan wuxuu ugu baaqya labada dhinac inay xabadda joojiyaan miiska wada hadalkana ay ku laabtaan antony bilincon waxaa kale uu ka hadlay in safaaradda amerikaanka ee magaalada kharduum xaaladeeda ay quman tahay dhammaan dadka ka shaqeeyana ay bad qabaan hadalkan waxa uu jeediyay antony blincan isaga oo jooga magaalada hanoy ee dalka vietnam oo kusii socda shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada la yihaah g sven oo la filayo inuu ka dhaco magaalada tokio ee xarunta dalka jaban waxaa kaloo hadlay madaxa siyaasada arrimaha dibada ee midowda yurub joseph borrel oo sheegay inay tahay wax laga xumaado reer suudan inay iminka dagaalamaan waxaana uu sheegay midowda yurub ahaan inay ku baaqiyaan xabadda in la joojiyo wada hadalka lagu laabto isagoo dhinaca kalena sheegay inta uu ka og yahay shaqaalaha midowda yurub ee jooga kharduum iyo suudan inay bad qabaan hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada sacuudi arabiya ayaa isaguna ku baaqaya nabadda in loo hiiliyo ooay aad uga xun yihiin hadalkaaan dhegaha u rooneyn oo ah in dagaal iminka uu ka jiro guud ahaanba dalka suudan marka la fiiriyo xaaladda dalka suudan muddooyinkii ugu dambeeya maaanay deganayn oo militariga ayaa u muuqday mid isaguo laxjeclaysi uu ku jiro ay doonayaan dalka inay iska sii haystaan kalo hare ayay ahayd markii la tuuray laba kun kob yo labaatan janankii muddada dheer haystay dalkaas tan iyo kun iyo sagaal boqol sideetan iyo sagaalkii jeneraal cumar xassan albashiir laakiin wixii ka dambeeyey heshiisyo dhowra oo la gaahay dhammaantoodba ay burbureen oo aanay waxba ka soo naasacdaan iminka waxay u muuqanaysaa in haddii dagaalkani uu sii socdo faraha lala sii geli karo culays xoogle iyo dhiig badan oo daata mar haddii labada dhinac ay aada u hubaysan yihiin qolo walbaana qolada kale ay ku eedaynayso iyadoo inay gardarada iyo dagaalka markaas ay waddo